قف كان عظيم يا اي معاك وقسمنا ورقش واني وحدي وتبا فايده ما له با فايده ما له نينك توريد غانت كاي ادي سوما ها توريد اسوي واني ولي دي ما نتو هان لي حتى ما عيدان كان مانك دغمده كارانا ايا غانت كو سو دغي قار كميده عيال ويره هبينكي دعي دباته كغيسته دغمده كارانا اي مغالده مقدشو ورباهين تايا لوغو سو بندغي سلق بوليس كدغمده كارانا waxaan qarkood oo idaacada kulmiye ay wareysatay ay sheegeen inay ka dambeeyaan falkan maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baxsiga ciyaal weerada iyaga oo la tilmaamay in qaar kale oo harsan ay ku daba jiraan waa kuwan qaar kamid ah oo la hadlay ragga ku eedeysay in dhibaatooyinka ay ka geystaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir deema ayaa la hayaa oo sawiradaada iyo muuqaaladaada adigu turay gacanta ku haya muqaalaba ma jira maano sabirka laakin sabirka saxaafadana u galay sabirka suuray gacanta ku wadi ah ya kula socday markay way way kuwana ila socday kuwana kula socday wuligaan bam isku day maano ina wax dhacay aye la xadacay markay ma khaasid shii aan wuliga baxmadin maano waxna ma dhicin habi madow boord ma socdo ma u baxdo al maal cadi bisa subaxa turida sayuani walidi maana toohan leh hata maano wuli qof mudish wuliga bisku madayn qof ma dhaawacday maya dhagax baad ku mudhsan tamayo tamaba ehem hada ma mar hore aan galnabo sabir hada ma ehem la ma amniga yahay dad dal dal had filasa ya ina afis no fidiya ragan yak tkhala ya ragan yugo bisku xafadana ani ya albeero sabir ka soo gaana ku naqan maani sikal mu naqan ya albeero ah sabir ka soo ku naqan maani sikal mu naqan fal weerahan qof kaan adiga maya ay maxaa ku qasbina wargash waani wadi wa tuba faayid ma la ya ba faayida ma la wuli gaamtay wate ani boolle iska wad ka fiisale walaa taymato gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa waxa uu ugu digay waalidiinta dhalay ciyaal weeradan inay san iman goortii la xiro balse markii hore ay ciishteen waxa uu na sheegay inay maxkamad la tigsan doonaan dhacdada aad maanta la kulanteen oo ka taagan degmada Kaaraan aan leenahay wax badan magac qaldan loo yiqiin laakiin maanta magacaas waa oo fashilmay magac been oo ahay waxa waaye magacaas magac la dhigi jiray ciyaal weero wax ciyaal weero la yiraahdo maanan arag waxa meeshan ka taagan waa rag banaystay dhiiga dadka muslimka ah iyo hantida dadka iyo deganaasha la'aanta degmada Kaaraan u horseeday waxaan leeyahay hay'adaha cadaaladana ka codsanayna in ay maaragtay ay sheeg waajibkooda maran hadii Ilaahay yiraahdo cid kasto oo dhashay waalidinta ene saaka waxa dareemaysiin aragteen waalidkii wax xishoonaynin dhibaatooyinka dadka ka naqanoynin deegaanka aan u danqanaynin ilmahoodi waxay soo dhacaan iyo waxay soo dilaan inay qaada jireen waxaan nooga cad meeshaas inay ayaga u shaqeynayeen waxaan leenaa marka waalidintana waa in looga yaraa maxkamadaha insha Allah taala su'aalo laga weydiiyaa wiilkan waxay u dhaleen iyo waxay u koriyeen iyo waxay bareen inuu dadka dhacay bareenaan islaayaa marka waxaan ka rabaa reer Kaaraan 10 jeerna waa uga dignay haddana waa uga digeyna war hooyo iyo aab cunugaaga meesha oo jira ku xisaabtan dambiga oo keena asaga kaliis ma qaadan doone adigana waa la qaadanaysa maanta laga bilaabo hooyada maxay dambiga shawiilka galay aabaha maxuu dambiga ma jirto kulli way wada galeen waayo mobilka oo dhac lacagta laga baxshaa waxaan aaminsanahay inay hooyada gaarayso dukaanka oo dhac waxa lacagta guriga gaarayso guriga markay gaartana waxa ku tasarrufaayo waalidka waxaan rabnaa markay waalidka inaan la xisaabtamo inaan u sheegayna degmooyinka qaar ee Muqdisho waxa habeenkii dhibaato ka geysta ciyaal weerada iyada oo ay xusid mudan tahay in xaafadaha qaar ee Muqdisho looga barakacay u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena